naanti nasiibka boosaasan ka imaado wax ka bartaa oo fanfar sanadka kaga baxay iskuulka. Naanti waxaan ma aamini karo, yacni caawa inaan madaxdeena aragnay, way aad bay boosii Muqdisho u kala fog yihiin. Mudane raysal wasaare, dhalinyaradu annagu haddaan dhalinyaro nahay, waxaan u baahannahay qodob koowaad ugu muhiimsan aan u baahannahay waa in la hormariyo tacliinta. Waayo haddii tacliintu hormardho, dalku wuu hormari karaa. Dad aqoonyahanna markuu dalku yeesho ama dad aqoon leh, xirfad leh, aqoonyahanadu waxay ka gudbi karaan maxaan ku dhahdaa falalka guracan sida qabyaaladda, argagixisnimada iyo waxyaabaha la midka. Galmudug waxay u baahan tahay mudane ra-iisul wasaare, maxaan ku dhahaa madax hogaamisa oo la tartan siisa maamulada kale sida Soomaaliland iyo Puntland. Ani hadda waxaan ka imaada Puntland, waxaan rabaa galmudug Puntland ka sarreysa ama la tartami karta, waayo tartanka aniga ma lihi Puntland ma liiday, waayo Puntland iyo galmudug suukeymadu waa labadeeda maamul, waa labadeeda gacmood midigii bidix wey. Laakiin tartanka caafimaadka qaba waa wax loo baahan yahay. Dadku inay kheyr ku tartamaan, nabadgelyada ku tartamaan waa wax loo baahan yahay. Meeshii dagaalka waxaan rabnaa dhalinyarada system ee waxbarasho iyo shaqo abuur in loo sameeyo. Mid waa midaas. Midda kaleeto waxaan rabnaa dowladda federaalka oo aan ka codsanayna wax la yiraahdo economic integration, security integration, custom integration, intaas in la sameeyo oo maamul goboleed kasta caasimadiisa, boodaradiisa iyo dhammaan wax ka soo gala gobollada inta la ogaado markii la dejiyo kabacdi la yiraahdo maxaa layn kugu dari karaa. Taas waa midaas. Midda kaleeto aan rabana waxa weeye dhalinyarada qolooyinka lagu abaabiyey aabayaashiin baa la laayay inaan inta iska dayno niraan aabayaashan hadii la laayay allah naxariista kuwa nool nool baan walaalana ku taala jaamacadda ummadda. Waxaan dhihi karaa waa kambaskii koowaad ee ka soo baxay magaalada Muqdisho. Jaamacaddana waxaa loo sameeyey in ummadda Soomaaliyeed lagu koriyo garaadkooda iyo garashadooda. Sidaa la socota dhulkeena kheyraadkiisa waa nagu filan yahay, markii badda laga tago birigaa nagu filan iyo barihiisa. Laakiin waxa weeye mid baasha gudinta la dhaho geedka waxay ku geed ima jaran bay tiri haddaanan daafay ku jirin dhulku shaqayn maayo haddaan dadku wax ahayn. Waxaan rabnaa jaamacadda ummadda in naloo ku soo kordhiyo qaybtii masterka ee Soomaaliya oo qorshuhu ahaa waa qaybta koowaad, iyo qaybta labaad oo ah ayada sektorkeeda shaqo in la ballaariyo, specific macallimiinta la badiyo, dhismaha annagaa dhisan inta badan. Waa taxalluq annagu waan samaynay deegaan ahaan, doorkii dawladdu weli ma hayno. Mudane ra-iisul wasaare, anigu horta waxyaalaha ugu badan aan ka codsanayno dadka Soomaaliyeed meesha la rabo in laga dhiso waa aqoonta. Isbeddelka meesha la rabo in laga geliyo waa aqoonta. Meesha koobaad oo laga rabo in laga keeno trust, belief and care meesha la rabo in laga keeno waa aqoontii. Dadka Soomaaliyeed waxay isku dilayaan oo nolosha u rabin waa wiil geel jir ah, waa wiil ari jir ah, waa wiil fodheera ah. Ra-iisul wasaare, waxaan ka codsanaynaa in aqoonta xoog la saaro. Aqoonta dalka ay ku jidhaa haddaan sidaad u dhaho marka codkaada dhegeysta waa koobiyeynaa. Aqoonta dalka in la xoojiyo. Ra-iisul wasaare, waxaan ka codsanaynaa sannadka soo socda marka labada sannad ee 2020 la gaaro. Ra-iisul wasaare, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo naga gaarsi guliisa wasiirada iyo dhammaan dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya inay bahalkii noo qabato dowlad bahalkii doorasho qof iyo cod ah oo aan gacanta iyada ku talino. Yaa ma doonin in noo taliyo taa iyada ku talinaynaa. Midda labaad, waxaan ka codsanayaa in wax laga qabto xagga dagaalada. Aad bay u ragaaday dadkii Soomaaliyeed. Waxa ragaadiya waa colaad. Wiilka kii aniga maanta midka garabka iga fadhiya wuxuu leeyahay maxaa wax ka baranayaa, reerka iyagaba waxba kama harin. Marka mudane ra-iisul wasaare, taas waa midda amniga. Arrimaha dibadda wax ka qabateena amniga ku dara waa fariin. Runtii waa farxad weyn in dhalinyaro caabud waaq joogta oo kulligood ka hadlaaya mustaqbalka Soomaaliyeed, ka hadlaaya caqabadaha noor taagan, bixinaya talooyin sida looga bixi lahaa, u damqanaya dalkooda, la socda waxa jira. Waa wax lagu diirsado. Waxyaabaha aad ka hadasheen oo dhan, ama ahaato in waxbarashada wax laga qabto, ama ahaato in colaadda la joojiyo, dagaalada wax laga qabto, dowlad goboleedyada la dhiso, amniga wax laga qabto, waxaas aad ka hadasheen oo dhan waa arrimo isku xiran. In arrimaha amniga wax laga qabto waxay u baahan tahay oo shaqadeeda ay socotaan ciidamada dib u habeyn lagu sameeyo. In dadka noloshooda kor loo dhigo waxay rabtaa in adeegyo la gaarsiiyo sida waxbarashada ka hadlaysiin. Si adeegyo loo gaarsiiyo waa in dhaqaalaha wax laga qabto waddanka.
waxa soo dhana waxay u baahan yihiin maamul dhisan ma aha dawladda federaalka kaliya dawlad goboleedka ma aha magaalo madaxdooda laakiin waxa loo baahan yahay maamul shaqeynaya heer gobol heer degmo heer tuulo waxa kale loo baahan yahay bulsho walba dhaqaalaha ama awoodda ugu badan ay leedahay waa dadkeeda dadka aan leenahayna annaga waa idinka maadaama aad fahamsan tihiin marka caqabadaha waddanka ka jira iyo dhibaatooyinkiina hortaagnaa ku dhowaad 30 sano intaadan dhalinina kulligiin sida hadda uga doodaysaan idinku inaad ka doodiin waa muhiim inaad is-abaabushiin waa muhiim in idinkoo abaabulan xildhibaankiina la xisaabtami kartiin si xildhibaankiinna uu dawladda ula xisaabtamo si dawladduna ay dadka u shaqeeyo adeegyada la rabo inay bixiyaan ula xisaabtanto abaabulka aad is-abaabulaysaan oo fariimaha aad ku gudbinaysaan waxaan hadda aad sheegaysaan waa qayb dawladnimada ka mid a in dawladdu ay intay soo baxda shacabkeeda u timaada dhegaysata la hadasho waa sida keliya oo shacabkii dawladdu ay ku wada hadli karaan halkan marka waxaa ka muuqata yididiilo waaweyn dalkuna wuxuu gaari doonaa haddii ilaahay yidhaahdo idinku inaad mustaqbalka codkiina dhiibataan si aad codkiina u dhiibataan laakiin waa inaad hadda issii abaabushaan bulsho abaabulan madaxdeeda waa ka awood badan tahay bulsho kale qoqobanna madaxdeedaa u isticmaasha siday rabto dalkana waa lagu dhibaateyn karaa idinka inaad abaabulan tihiin waxay asturi doontaa madaxda dalka ha isdhihina marka caabud waaqaa joogtiin xamar waa ka fogtihiin marka aan idinla hadlaayo ama madaxweynu idinla hadlaayo idaacadda ka hadlayno oo aan leenahay waa inaad is-abaabushaan macnaheedu waxay tahay waddanka waa in inta badan u talisaa inta badan yaa waaya waddanka shacabka marka yaa ugu badan awoodda ugu badan waddanka soomaaha inaad idinku leedihiin nimankaan awoodda idin siin maayaan haddaadan ka qaadanina waa muhiim iskuullada hoose iskuullada dhexe jaamacadaha inaad ku abaabulan tihiin waay abaabulku hoosuu ka soo bilowdaa ogow markaad guddi leedihiin iskuulka hoose dhexe oo dugsiga sare leedihiin oo guddi maamul jaamacadda leedihiin oo guddi dhallinyaro aad leedihiin waxaa waaye dawladnimo hoos laga soo dhisaayo waa dad la soo carbinaayo oo mustaqbalka madax noqonaayo marka ha u malaynina dawladnimadu inay tahay inaad xildhibaan tahay ama wasiir tahay dawladnimadu waa shacabka soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyaradoo is-abaabushay oo yidhi qabyaalad ma rabno musuqmaasuq ma rabno sidii hore yeeli mayna fiiri isbeddel ayaa la rabaa in la sameeyo isbeddel si loo sameeyo inta isbeddelka rabta waa inay ka badataa inta isbeddelka diidan idinka marka waxaad tihiin inti badneed oo maskaxdooda caafimaad qabtay oo rabta dhaqankii hore inay ka gudubto dhaqan cusub gasho laakiin waxaa idinka maqan inaad abaabulan tihiin arrinka ah marka in cid bannaankaa wax laga sugo ama madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiire wax laga sugo waxaan rabaa inaad ka munaaqashootiin fikirka ah in lagu beddelo annagu haddaan is-abaabulno dhallinyaroo dhan sababta markay caabud waaqsada abaabusho cadaadaa is-abaabulaysa cadaada markay is-abaabushona boosaasaa is-abaabulaysa meel in laga bilaabo waay waa in meesha laga bilaabaayo laakiin ay ku salaysan tahay hadaf dadka soomaaliyeed soo jiidan kara idinkay idinla ekaayeen dhallinyarada waddanka soo xoreeya idinka ma waxaad sugaysiin inta la idin yimaado la yidhaahdo kaalay idinkaa la idin siiya wax maya inaad shaqaysatiin waay waa run waa run dawladnimadu waa dhib laakiin ogaada waqtigaa ugu dhallinta yaraadeen ugu xoogga badnaadeen maskaxdiinna ugu caafimaad qabtay ayaa ku jirtiin sidaa hadda u fikirtiin uu fikirkiinnu yahay oo hadda qaabkaa noloshiinna u qaabaysiin ayay noloshiinnu ahaanaysaa 50 sano kadib haddii hadda maantay aad tidhaahdo qabiilkeen ahay lafteen ka ahay qoladeen ku jiraa 50 sano markaa jirta saasaa ahaane haddaa hadda tidhaahdo waxaan rabaa magacayga
يقفنمديدو اني حمبارسناتو معنى كوين كو ايغا هوراي كونتن سنه كديب waxaa laga yaabaa in aad tahay qofka anaga na bedeli lahayn ama tan la ama 20 sano ama 30 sano qof walbo naga mid marka horta koow naftiisa waa inuu soo qadimo naftiisa la xisaabtamo kadibna dalka u yimaado kadibna cid kale intuu soo jiito wax la qabsan karo la qabsado waad in la shaqeynaynaa diilaa yiraado waan ku soo laalaban doonaa